نيو هورتا ان انا هذا انا هبرت على اني عاد فدي يحمى كوما ان دارنا كوما نقرنا هب برعنا ولا يقانا انت هنا هبرت على دكتور ولا يقانا دول بانتو ونسل دقنه ني كان ان ادرك الى جوجه وهورتو نيجو واتولك أيه. كلام لين هاي وحي تي وحي ني كان دول بانتا ان لو رقاصه صدو ويتا أيه. وان دارورتا جراتيس يا عقلي يسو أه. هسيو isagu habar jeclo ha u ogolaado maanta laba hel iga dilo wuxuu dhahay walaal iga tay bil oo isaga isdilay hadduu isdilay hadan ku dhaw warne maanta habar jeclo laba kadi iska dilno wuxuu dhahay maya laakiin dadka kale wala la raba هي يو aniga uqda daarodna ima hayso هي daarodna waanu isla degnaa هي waanu isdhalnaa هي abidka abidka Soomaaliland ka hor iyo tii Soomaaliya ka hor iyo intii ka horreysayba daarood iyo dhul baahanta waanu wada deganeen iyo warsangeliga iyo majeerteenka weligeen bay waynu wada joognay هي ninkan inaad eerkaya dulmiga iyo khaladka iyo fikirkiisa inaad eer wuxuu wataa quwato laakiin anigu waa ka soo horjeedaa afka habar jeclo annaga boqor buur madow baa ku hadla waa الله يعيش boqorka ها بقر كاسا عنا مثلا بقر كا عقاشيسا يا سلادين تيسا لا لا حريو مرنا للظلمين يو مرنا دموس إريانيو لقو آن كأون با عنا جنة مثلا هبرتش أنا بقر بور مدو أم بيدي كبي قاعدة نيسا أم هدي تقال ده عند جيل بقر بور مدو أم بان راعي نبا هبرتش على بكاسا كفيران إنا ديرو هبرتش على دقال كاشقة كمالي أم أنا صعنو ina kan ina adeerka ay dhahay habar jecla dagaal galaysana horta ina ka yaray doonayo dhul baahantay inuu laascaanad ugu tago de ina adeer ugu tago bal de adiga ciil qabe ee hoomala de aabaha iyo awoogay de horan ina aabahay inay dirin awoogay inay may dirin Soomaaliland dar asalan ahay inay yaro Cabdi Xidiidan ahay halka ana iskale dhul baahanta anuu ila dhashay anuu i dhalay anuu ila leeyahay Soomaaliland dhul baahanta haduu ka go'o qarankii waa burburay dhul baahanta Allah ku khaame ya Allah ku sharfo nacal Abu Caaro isaga hadaa tahay ee ka dhex galay Yasiino hadaa sharaf isaaq deydeeso hadaa qaran kan rajo ka dabacsan tahay hadaa u heelinayso maanta inuu qarankaasi sii jiro ama ay jamhuuriyadda Soomaaliland sii jirto ninka isaaq waa inuu saa Yasiino hadla markaasi wax ku soo jeediyo warbarito dhul baahanta ka soo jeesanina shalayto waxaan la dagaalamayna mid mareexana darato waxaan la dagaalamayna mid hawiya hawiyahani maanta taageerayaan waakiin muusabbiixintu mareykanka tagay yiri Soomaaliland hala ictiraafo yaa ka daba tagay xasan sheekh buu ahaa wuxuu yidhi arin sidee inaad er bilaa cali gaagu day wala kama soo dhex galin bilaa cali bilaa cali inaad faraam qaado waqtigaa inaad er shalay tumu subax wuxuu tagay mareykanka ki hawiyi uu ka daba tagay wuxuu yidhi Soomaaliland lama aqoonsanayo Ismaaciil Cumar Geeli 60 sano banaanka taagnay maana ku dhahay hargeysa miyi waa maya kamaradu soo fariistay ee la bilood ka hor wakiil Soomaaliland ma go'ayso muuse bixi muxuu sameeyaa maalin kasta Ismaaciil Cumar Geeli la jooga iyo wuxuu la joogaa inaad bilaa cali dama hadalkayga ku dhibay hadii kala dhameysana mid kale ma yedda gaanki sanaa guuleedka xataa waan way waan imay saaxiibayino ay qolkan subeer roosha ku wada jiraan isagoo soo qabtay waan ku soo qabanayaa laakiin hadda hadalka u daa u daa u daa soo qabo iyo daarood si cilmiyeysan looma hadli karo waa in la caayo dadka wey war inaad ninkaynu ictiraafka u diranay ee muuse biixi ahaa aynu u dhiibanay qaran inaadeerow horta maanta gacan maran inuu inagula soo laabto uu ka xishoonaya waanu baqaya waanu ogyahay haddii uu dhaho maanta khaatumo oo go'aysa muuse biixi ahaa haye muur gal waa kaasay unkan kusoo geliyay markuu Yaasiin ka baxo gaangis baa gelaya adiguna waad galaysaa internetkuna uu kaaxiyay bal waa samafalow anigu safar baan ku jiraa waan socdaa laba eray de maxaa internetka kaafne de balaan waa bal Yaasiin oo waayay ninkan xiiqsan u daa waa bal haye guuleedow soo gal waad arkaysaa halkay xaaladu marayso horta ifaan safar baan ku jiraa baan ku yiri anuu safar baan ku jiraa waan socdaa laba erey baan oranaya waan ka baxaya haye ku soco bal wad tabala inta la tiga qaxnay mar saddex jeer baan tuur laba jeer baan tuur gaangi sow dhammaystiro taa dhammaystiro muxuu ahaa war inaadeerow way horta bahalkii ninkii muuse aynu u diranay qarankii qaran isku duuban baynu u dhiibnay waynu codayna waxaan kuna war qaranka isku hayaa.
صعو يا سينو قرن كي أين أودي بني موس ما تركو محورها يا دول بهتي يا خاتم واقوده بريتنا وحقوا يكو يسمرون موس محورنا كهورنا يا محورنا كسويا أنا كمركا دول بهتي سه ما تم كسر لابان يا دقن حميد الموس سدوا هلي سدد بين بوشك دقيسو سدد بين بوشك سدد دي أنا ماذا أنا كتارة هنا رياليتي والله قف كوان دقيستا هذا اللي سوى عاد مسكحنا كقبتها دقيسو وحوري وحوري وعاد بتحسو يقيسو وحوري waa been oo marka qofka la dilay waxa ciidan baa lagu soo daadiyay laascaanood marka qofka la dilay la kala xarooda haye wuxuu yiri dhageyso wuxuu yiri ciidanka Soomaaliland ma een waa dadkooda difaacaan maalin cad waxaan arkay dhowr iyo 20 qof laascaanood inay ku dhex dileen ta kale la yaab kale muuse dar afri shakoor inay yar oo habar jecla ah oo berbera ka shaqeeya ayaa ina ka muuse bixiyo taleefan ka qaban waay wala casli hada daawo daawo kibirka daawo wali wax kala ku socday wuxuu yiri ninkii deetaliyaha ciidanka qaranka Soomaaliland afkiisaynu ka hayna anu ma dhahayo waa beenwaas afkiisu yiri een ciidankii soo dhaweynayay garaadada baabuurtii soo dhaweynaysay waxay ahaayeen baabuurtii Soomaaliland ciidankii soo dhaweynayna ciidanka Soomaaliland calankana anaga oo ogolaanay afkiisu ka yiri oo macalan kan buluug abu soo dhaweynayay marka ee nuux tani bay idhi waa duubanta hadda dooni saarta ku shidaya maya calan kan buluuga kaynu ka xanaaqaynay miyaanu hayn macalan kan buluugu marka soo dhaweynayay waa tan la yaabanahay inantii samaroon ee sariirta ku googlatay habeen baa la xiray inantii samaroon ee sariirta ku googlatay soo tii habeen kala xiray ee Mrs. Ward ka dhexteer la qabtay ee inaki koobka shaaha cabay ee caloosha galay shaahi caloosha galay baa lagu xiraya dadkan facebook dawladana facebook dhaafin baan inagu fahmi waay talayaab kale waxay tahay inaadeero eg qofku waxbu ka dhintaa war anigu maamul dhibaato iguma hayo aniga haddii maanta walaal dhaho daaro ha ku tariyo dhibaato iguma hayo laakiin amnigayga waa inaan gurigayga iyo masaajidka inta u dhaxaysaan amni ku tagaa oo shaqada markaan tagayo gurigaygana amni ugu soo laabtaa horta ogow dawladdu waa inaanay wax kaleba ka shaqayn cuntadan iyo lacag la bixin iyo cashuurta muhiim ma aha cashuurta waxaa ka muhiimsan amniga dhul bahatana wuxuu tirsanayaa 119 qof iyo 22 qof iyo intii kale hadda ay sii wadaan hadda daawo iyo xaqdarradii maamulka iyo xaqdarradii dee la boobay ay waxba la siin waayo hadda inaadeer intaasoo dhan bayn hadda isaqnimayn muhadana doonnayna muuse ku difaac warda muuse inuu difaacno gacan ku diglaa balwaaye gangis aan ku soo dhawaa gangisow soo nik waa mujaahid ninkan gangisku inta badanna yarkan gaagiska kaaga sheekeeye qololka habar jacayl ma jooga niman qiyaabkii imika degay iyo qololkaasoo habar washuleeday buu aad u joogaa uu ka doobiyaa madaxweynaha xil u diyaariyaan si waa bal gaagisa soo qabso halo niki bamgay niku dhikar baabu haade khadka ka xun ilaa soo qabadanka kalna ayu eegne fikirkooda dee kolle waa cadi fidsi waa lagu caynayaa inaad runtoon baa lagu nacayaa kolle baryahana waa lagu yaro xoogaa karbaas ka dul qaado ma waa dul qaadanayaa inaad arko dadkan say isugu xigana soo qortay salaam aleekum wa aleekum salaam soo dhawaad war soo dhawaad waxaan ku waan ku salaamay adigii jaamac goon salaamad baan isla salaamay soo dhawaad soo dhawaad bukurtay war arko soo dhawaad Assalamu alaykum aniguna aad bay idin salaamayaa doodina waa dhageysanay aad bay mid la faguran oo aad u qurux badan baheed magaratay haye Yasiin wa salaamayaa dood aad u hufan buu waday oo ka sheekeynayay anigu kulleynin gobolka Soolka soo jeedo Reelaas aanoodan ahay magaratay way doodana waxaan rabaa inaan ku darsado warniyow kolley meesha hadda anigu 2007 kii arka walaal xidid samicada xidwaan codkaas soo noqdoqonaya samicada xid arka way murgal aro ka sax hayeemka ku soo walaal waan ku maqleynaa 2007 kii Soomaaliland markay timid gobolka anigu waa joogay magaratayn waxaana ka soo tagay 2011 kii niyow meesha laba waxyaalood oo la isla garan lahayay ba jirta oo ma taqaan maanta dadka jamaahiirta hadlasa iyo dhinac walba qaar waxa laga dhawaajinaya meesha xilalkii iyo sidii wax loo qaybsaday iyo hawshu say ku socotay
ونيو تامد كوين باشر تامغراتين وعليه او غوغل كاتشر تا غوغل كوحاوي دون كمان تشاي غوغل كوحاوي وحكم ميليتري وانكرت حكم ميليتري وحاوي غوغل كاغي هدي قاب بقدين بقدينة اما شاي كمان تقف كمان كاو بقو قف كو كوعر واسكرتا ما انت ما ادلو باصل واحد ورد سو جلس بوليس لكن بولس كلفتي سحدات كبقدو يعني حالات كلو كولا وان ما عنده يتني شيخ وهدلي والله سبحانه وتعالى هدلي وحو دحاي war mudaharaad ku xudhay waa oohin waa baroor qarsoon buu dhah oo qofku uu ku nabiso haye laakiin wuxuu dhahay baroorta lafteeda marka laga hor istaago maxay noqonaysaa waxa noqonaysaa qofka laftiisa inaad isku qarxiso marka dambe ma garateen marka aniga anaguna nacayb horta social media dad badan baa waxyaalo badan la dhaxmaraya labadan beelood ee meesha hadda tusaalaan maamulka marka laga yaado cid nacayb ku jiro anagu Soomaaliland intaanu deganayn waqooyi inay horumarto oo hawlaheeda wadato oo nacayb noocaas nagu ma jirin inaannu ka burburin ama garateen laakiin hawshu markay timid oo ilaa culimo ilaa islaan ilaa macallin ilaa mid saldhig haysta mid walba ay gaadhay dee dadku fikirkoodi ba hadleen waa qarxeen waxay dhahayn warni uu dee xilalka ka soo kooban nin baa maandhood ka sheegay inuu dhahay waraanu xilma doonay laakiin isku duubni iyo inagu inaynu wax istaarano oo hawsheena wadano baaba la qaatay mala meeshan wax ka soo naasacad ma jiraane sida uu sheegayna anigu waxaan makhraatka ay oo Sheikh Cabdi Nasirkii Ilaahay uu naxariistay Ismaayil ku dhintay waan ka dhageystay wuxuu dhahay laascanood waaba isla yaqaanaa habeen kala dhawroonda jirta oo magaalada askar lagu soo daadiyo waxaanu oran jirnay u dhahay inuu caawiya yaa maqan talo magarad yaa mootan yaa mootan magarad kelmada hadda soo kuma dhahay sama falo haddu yaasiin dhaha haddu yaasiin la ilaaha baan ku dhaartay waatu yaasiin sheegayba ha marka dadku waxay dhowr tuhunna badan oo noocaas ah isu biirbiirsaday isu galgalay dabeedna dadku waa qarxeen marka qarxeenna waa tan maanta hawshu halka taagan tahay oo waxaan maaneeyaa hawl bari hore ee filosofarkii gaariga uu ka dhawaajiyay baa meesha ka socota ma garatay ahaayo waxay ahayd dadka dhalaar baa iman doonta dadka sool iyo awdaleed aadana wax garteen isaga wax garteen baa raadcadoodu aad ka too lagu raaseeyays laakiin su'aalaha weydiiya dadka su'aalaha weydiiya makuumuqata garashadu gabigeedaba meeshii Soomaali loo oran jiray inay ku soo urutay inuu ninkaasi keligii ka talinayo dadkii kale oo dhan wixii kale hay'adii kale daadafeeyay haddana halkii uu dab hulcaya biyo ku baqtiin lahaa uu gaas ku sii qabtay oo labadii arrimood uu ku hadlay saddex arrimood kala saarinay oo mid ahayd inaanu ka soo baxayn halka ciidamada ka soo saarin ka waa jawaab ahayd inuu yiri haddana dadkan meesha Al-Shabaab baa joogo sharaftii dadkii isu tagay xaq u lahaa wadankooda uu bahdilay igraadii cid walba lahaa iyo ugu dambeyn inuu yiri qalabkii casriga ahaa anagu ma haysanay daxbad baanu dan moodnay waxa wuxuu nin weyn oo madaxweyne ku hadlo miyahay والله إن أدارو فكر كاغا واسح معنتي دويتو دادكو إياغو مركي خوربا حناقسن أو دادكو علاد غار شدا إيا قار كلا إيا نوع والبايسوغو ترين با موسى معنتي دويتو إساقو حلو أركي إنو مسلحات كاركي لكن نين دبلوماسياد أما سياسات كو ترى أما مدحوينة كو هادلا ماانتا هادالكي أغولي تي أو كو هادلو باهيد ميل ماانتا سالادين إساقو تيميد oo culimo isugu timid oo qof ma taqaana inta ilaalina samweyana nin kale oo yiri waxaan laaynaya uuna jirin oo yiri waan shiraya inuu dhaho argagixisa joogta waxay noqotay hadal aad iyo aad u beel qaafa oo dabka waxa u maaniyaa isagaaba wuxuu ugu tala galayba inuu meeshii isagoo patrooliyaalo adigoo inta sigaar ku dulcabta taraqana ku toora oo dhaawar hadan meesha qaboojinaya iyo dajinaya waye ugu dambeyn waxa doonaya inaad ka hadasho bal hadii walaalo technique badan baa lagu soo gorayaa iyo hub badan baa soo socda muusana dalkii isaga kaliya baa ka taliyay xisbiyada qaranka bari hore uu laalaabay ee golo guurti ma jiro baarlamaanka bari hore wuxuu niyaa kala baxay taliyaha dhan ee amarka uu dambeeyo bixinayaa ilaa waa askari shaqadiisa wasiirkii gaashaandhiga uu tooray taliyayaasha qaybtii waxaan isaga maamulo maadaama ay sidaa tahay hadii walaal ay matalan ka soo qaad isagoo isla waqti bilow waxaan ugu talagalay hadday dhalinyarada reer laascanood intay ka godoodaan ilaa ragciil cadaab buu ka doortay ay tagniga ka haystaan ay saddex baabuur oo loo liyaan iyo waxa saaran xabadi bilaabanto dagaalkaasi
ملاسعانود أكتيدو يو لاسعانود يو إنتر من بوكو يكان يا حقوق غاري كرا يا غيرو والله هذا أنا فكر أهان ما كان سوى يلني ما أهلو أو عاد دفاع عن سكسارو دجال كشيء جو بدن عن كبقى يو إنه غيرو ما هسومل عن إلا سارو ما هخاطم إن لا أساسه لكن دجال كاس مرول بوح عنه كعررنا أما أنا عن كبقى يو حوية دجال أهل إنه غيره ما كان waa dadko daaqsin ka maalinta dhawayde buu hoodlo iyo aagaaso dhan roobko ka geeyeen garaad soofa waa sheegaya wuxuu dhahay dadka martida hal soo dhaweeyo dadka ma taqaana hawshooda hal la dhowro buu ka sheekeynaya ma garad marka waxa gaaray hal ma qadada intaasoo nin baa dhintay cid laga dhageysanayo ma jirto maamul baa dilay ama Soomaaliland baa sidan yeeshay ma garad adiya aad baad maasantay arte walaal waa sii degi doonta waxa sii doona qofka ka sareeyay wajiga soo dhawow walaal wajiga haa assalaamu alaykum aadayni salaamay niyo intii aan oran lahaa ninka inaad erkay baa yidhi marka hadalka ku sii dheeraan maayo niyo dhul bahantid tacad far badan baa loo geystay dadku waa la isnacsiyay waxa dadka isnacsiyayna waa maamulka meesha jooga marka kulli anigu xogaa aan hayo ninkan Muuse wuxuu waxaas dhan u sameynayaa waa nin dabada laga soo wado oo uu ma aragtay uu waxa uu garxaj u rusaasiyay iyo wadan iyo dadkii dagaalamay uu burcay hargeysa iyo ceeri gaabo ugu leenay dadku uu ku ciwaayeen ilaa saacad markii dambe uu la soo doontay waa hawl ilaa iyo ka xiran meesha loo Djibouti oo ninkan Ismaaciil Cumar Geela iyo dawladda Mareykanka siirahaya oo saldhigii Djibouti ku yaalay ee maartay dakhliga farabadan dawladda Djibouti ka soo gali jirtay xaggan iyo barbara loo soo wareejinayay marka Muuse soo adeegsaday uu yiri maartay meesho xulci marka waxaan waa malaga yaabaa in madaxweyne Muuse Biixi loo diyaar gariyo la yiri dab gali wadanka kadibna laanta marka laga noqdo adigu barbara ministerka noqo Muqdisho ila madaxweyne ma heli kare sida xogta ku hayaabo waa saasan xogta ku hayaabo waa saas waxaan waa silsilad isla wareegsan markii hore garxad shiya lagu deeyay iyo reeraha kale habri maartay saaq markii sheekadii socon wayday de nimanka saaq wax badan bay dhawrayaan oo wada dhalashada dhawrayaan laakiin dhul baahanta la leeyahay dhulka ma lihiin iyo maartay iyo dad hore laga soo laayay waxba ma dhawrayaan mar hadii marka dhishiikayaasha dadka waxa loo dhacay ogaan bay ahaayeen iyo in maartay maasha tabka kaco marka balaaynu sug aynu wadaagno wariyasiino niyo waxa horta dulqaadka saa uu sheegay irka ninka reer laasaanood khayr la siiye de Muuse Ciid muu dhaafine beelaha ugu badan ee horta beesha ugu weyn horta oo dulmay waa tii wax u dhigtay waa habar jecelo ku darso jirankoodii axido boqorkii wadanka ka mustaafiriyo dawda dadkoodii dabaduun buu qabtay bal beer ha ka qaado bal ha socoto hadda bal waa yahay hadda ii gabagabo maalintii dhawaad oo dambeeyay burco dadka lagu laayay adweyda xabada noornoor sidan oo kale la dhacay idinkii garxaj isma ilaahay baad ku hadheen horta sama falow horta waa ku salaama weji walihii abtaadna waa ku salaama horta qofka si cilmiyeysay horta waa inaan fikirno horta anigu in badan ba meelaha horta Facebook aan urdi jiro meelo badan ba horta in yar waxba aan yara aqaani in ciidan waxa aqaana waxa ku gooniye wey waxaan ogaa dawladdii farmaajo in Muuse Biixi lagu yiri horta 500 oo milyan half billion waa 500 oo milyan in Muuse lagu yiri qaado oo Soomaaliland kala dir haye u diidi taas oo haye billa xayraan buu may u diidi marka u diidi ba haye ta kale la yaab kale Mareykanka ku tagay Mareykanka markuu tagay marba si gooni ah loo kaxaystay oo kuwan security-ga Mareykanka ee FBI iyo maqaan CIA-ga iyo balaayadan deeq qurunka ee balaayada ayaa si gooni ah isagana mar ula hadashay taana waa laga tagay waxa la yimid Djibouti meher baa dhacay uliga ma arti meher madaxda geeska Afrika oo dhan la isugu yeero la waa gabadh la meherinay ha ma arti weliga madaxdii geeska Afrika oo dhan kii Itoobiyaanka ahaa kii halkaa joogay kii Kenya joogay wixii oo dhan baa la isugu yeer hortaas meher ma ahayn meesha horta howl baa ka socotay ama sayla hal la qaato
ama meelo kale ha la qaato. Taa waa laga tegey, taasi ma xumaan. In adeerow marba meel bay baahashu taagan tahay. Muuse horta mar bay ka fashilanta, markuu horta dee dadkii mudaharaad ee xabada la dhacay waxaa la doonayay in dee la kaco oo la baaba'o oo hadhowna dee meelaha dee amisomti iyo qurunkii iyo waxaa laynoo keeno. Taana waa ka fashilantay. maalin dhaweyta waxaa la yidhi maraykanka imaanaya dee bishan dee bilaamaysa berito ama saadaba bilaamaysaba maraykanka wuxuu imaanayaa berbera in adeerow maraykanka dadka soo saxay ma taqaana ismaaciil cumar geele iyo xasan sheekh ayaa soo saxay, waa loogii haataa. Ha, waxaa la qaataa 100 milyan baa la qaataa bandhiga mar walba oo bandhig la sameeyo, 100 milyan baa la qaataa oo dollar waddanka lagu dhigo. Meesha lagu dhigayo yani wax la daawanayo adduunka o dhanba de waxaan daawanaya. Marka 100 milyan baa la siiyaa meesha lagu dhigayo dadka iskale, 100 milyan jabuuti baa lagu qaadanayaa, 100 baa muuse la siiyay. Yaro qabo waa ka fadhinaa. Waxaa leeyahay maraykanka soo socda, maraykanka waxaa sameynaya ciidanka meesha soo imaanaya waxaa ka mid a ma taqaana kuwa Puntland, kuwa jooga Muqdisho, kuwa ka mid aharimacad baa layidhaa, harimacad harim cad baa imaanaysa. Hadda daawo fikir kale inaga dhaadhicinayo, war dad jaahiliina uma sheekeynaysaan, yaasin bidaar baa ku jira, war qaran baanu doonaynaa anagoo qurux badan, war anaga caadifadi ma hayso. Qarankayga waa jeclay Somaliland, laakiin dulmiga iyo sida wax loo wado iyo Soomaaliyada foolxumidana loogu celinayo iyadoo weliba aan wax taban inoo nala laayay, maanta in dhulbahantana lagu duldulo oo weliba qaran aan 30 sano soo dhiseynina la dhaho dee jaamac siyaad baa baabiyey. Ta kugu daranba waxaaba fiicnaan lahayd haddii xasan sheekh ladhaho ula dagaalamin Somaliland. Jaamac siyaad oo saddex wiil baa habeen inoo soo galay baa laleeyay. Inaad irtaana waanu ka soo horjeednaa muusana de kolle meeshu wax dhigayo. Wallaahi wallaahi inaad anugu garan maayo, dadki waxbuu tabanaya. Dhulbahanta waa kuwa halkaa taagan, war hubbay urursadeen oo ciidamay tababarteen oo balaaya kasoo gelaysa xaggii Puntland, war ma ninka boocada ka yimi ee tukarraq ka yimi, war dhegayso xuduudihii buu baneeyey. Dhegayso inaan wax la yaab kale xuduudii buu baneeyey. Xuduuddii Puntland majeerteenka iyo dhulbahanta dhexdeeda uu ka baxa, wuxuu taagan yahay ceeli gaaba horteedu fadhiya iyo meel yaroo laascaanood u dhow. War inaadeerow waxaan waa khalad, waxaan waa khalad. Kadarta markii Muuse uu isdhibi waxay ahayd markuu laascaanood oo 300 oo kun oo qof oo dhulbahantii ku nool yahay uu gacanta ka bixiyey, uu yidhi waan kasoo baxay banaanka iska taagay. Bal maanta yaasiino halkaada ku haysta geesi ma gaagaxee isku riibaana inuu adiga anigu ni waxay dadka adduunka ku nool war wax yar meen ka dhex garaa wax yar qof baa waxa la yidhi isku ama isu eeg ama isku program baa la yidhi walaalo. Si kale haddaynu u dhigno sharciga dastuurka Soomaalida waxa ku yaala qodobka 91 miyaa lagu yidhaa waxa ku yaala ninka mas-uulka ee dalkan kala gooya in xilka laga xayuubiyo ama wasiirahaada madaxweynahaada. Qoladii sharcigan akhrisatay ee baarlamaanku waa kuwan magacyadooda halkan bay iga buuxaan. Horta xukunkan iyo dastuurkan habar jecliya garxijis buu qabtay micid kale u qabtay. Horta maxaa kaasiya war in yar ayna ka dhexgalay. Horta isugaabta wajibal iyo subila calay war horta xukunkani yuu qabta waa habar jeclo iyo garxijis, cid kale ma qabto. Xukun 14 xukun 2 alif balaayo dastuur 12 wax kale cid ma qabto. Reer galbeedka ma qabto, carabkaanu qabanayn, ciidagalahaanu qabanayn, ayuubkaanu qabanayn, toljeclahaanu qabanayn, samaroontaanu qabanayn. Maalindhayt waxaan maqlay kuwii cashuurta war bad ma lihin oo dhul ma lihin oo dad ma lihin. Kowdi waxaan haysanaa waa geel iyo adhi baanu dhoofin jirnay, barco saylid baanu haysanay, saylidii baanu loo xaasiyay, waxaa laga berberaha la geeyey. Annagoo iska reer baryaan idhi war waxayagii baa la cunaya. Yaa mudaharaaday ma taqaanaa? Hargeysa laga mudaharaaday, xeer 2 alif lama ogola. Hadda waa cashuurta iyo burci iyo laascaanood lagu cunayay. War moodaay wax iyagaa laga mudaharaaday. War inaad waa dulmi waa socod dee macquul maaha, macquul waxani maaha dee. Wallaahi baan ku yaasiinow inaad mid kale ku sheegaya mujaahid doolaal waxuu yidhi Muqdisho la hadlay telefoon waa la xiray nux taani wuxuu yidhi ma taqaanaa calanka annaga u ogolaanay ciidanka garaadada soo dhaweynayay annagay ahaayeen baabuurtana waxa ku wada xidhnaa taarikada Soomaaliya
إلهي بان كوغو داريي يا دنبي وين هدينو طولنا هو مسلم نهي ما قفك لقوه هيستو مقدش ولا هلاي يكيري إن لسعانات يسومال لن حدود هيدي يقول بهان تنو قلادين قاتن على كي سوماليا أو جرادو دي على كي سوماليا أمي سلام على كودي أنا أسيدي إلهي بان كوغو داريي يا كرتان إن حلق تبلا قاعدة هيد نكا إن يعني أذكر غير كان هاي تاني باستو والله إن حلك لقى قاده وموسى لقى قاده ويو إن يرو شاه كوسا ورتيبا لبا بلودي يبر حنا أبقالة وقولوا إن كيس كشر بين كريا أمين أي فاكتورة فيق ترى دير قبالك غسو داي بحرو كوغرتي إن عرن سديد كيلومتر ولا تشيغ يبلوغو اسكو وضح لان كعالي يان مركي فريوين تلا ياب كان واحد انتاي أمني قصنا سعانو نور بقولو قصبا لقدني لما يقانو عدد شيء لكن ما أنت مسؤول هرجيسي ما أنا سامي سومال لان ولاوجي سينابيك كل عدها تتكن سكيورتي جاي هي سومال لان وشقيا فيسبوك يا تيك توك أكون مقاني مياني تتك أمني قالوا سوي كره لا وكون مسؤول يا كير شها عبا يبا ده حرية أي عندرو أي عندرو وابل سود ووتش ملاه الله أكبر قد كاتي تليفون بوك على نيو وتش ملاه وابل سود ووتش ما تشوفه وادو بيدو قصدي أفحى كمية جاب يجي كنتر ترقو كبير خوالو جو كفاك كهلو قاد أفحى كمية على الدولني إن تيس كلها يدي إن تيدي بهيدو ولا هذا واي عروش ولا غني وارنيو بقول كاي مكين راه هو استقطش يقول هذا يبتاعه تا ساسين الصورة ده أنا قريب من بيجي شو تتنح نيو وارنيو ما وادي بشان وارسنا ما يساق بعد علي وارسنا ما يساق بعد علي إن عادر إلهي موسى أفتاق وانا عرقتانو أنا أقول هبره أول متلي وسعد موسى متلي هكذا جيت تقولوا مع سلطان كي يقول الله أقول فتي وأنه حسن أو نكني يصير كوب الدلو نكني ما مل بمبي كذلك تي وأشان شان لكن هذا إنه أنا أقول بلي مكا أنت يدان كله يدين سو هو إنه أنا له إنه ورني ألف كيبان وقبل أبي نعلن كم بلوج أنا مركان يديني من إني أرجع يديني من السنة الحرية إلا قارب ضمن النفط كبحيسا إنه حصل دم كسر إنه علن كان بلوج أنا يدوان وكسرني أو إما كمان تلو دت بضمن بعنا قد إنتان ولا يعني يابا علن كشيء ديسين مركا هدا نيوس ولا نمل يجلس سما فلو سياسة هذا هرك سما منوع كقولتو إنتو تجمع موسى وحرك بعد هاي هرتم يسوق وواسنا وروحان واسنا وراتي يا كرتيد مهلي كرتيد وحرقوي والله والله وراتي يا لين رنتو إيش كوش يجنا في عن بهانتي go'aan kii ugu dambeeyay buu qaatay inuu san Soomaaliland baa san ka siimid ahaan daabtiyal ilaahayna barakeeyo jamhuuriyadina ma tii garaadada war ma tii garaadada istamsamida halka nooga sheegay daabti may ta xogta saxda dulbahantay garaadada ba kowde goor ma lagu sheegay mar walba telefoonka walaal daqdaqad baan waa marka daabti jamhuuriyadina ay barakeysan iska ahaada anaguna dadar iska san iska ahaana halka san dabka kala qaadana sababta daabti صد سنة بعد لك وحنين أنا جانا لا نروح. ما أبتي لا تقول صد كلا إنس كم القانون للبهان تقول. ما أبتي سوى البعض موسى بيحو نجاي علي. هير ختوي فقاري وراه الله سبحانه ذو سنتين سعد موسى سنتين وراه ما أنتي أنا قاعد كلاس ودقيا. أو إنك هنا تبو تاوين تحنا قوي وراه حسبرني يجاس ياديو يا من ترجع سمال لان. مركا نيو أبتي نجدة يا نيو أبتي نجدة واحدة بس كم كسي شرية أبتي على سعيد وكلا وضع أنا قدام ده كلا دينو كلير شعاع قواتينا وحبات حيرين يعني أنك حير نطلعني هذا موقعينك موحان يلا كمع سياد باقرك يسومين لان بربريي تسمح لك قريبا أنك وشن يتمنى موحد يا ليسا يا سينو موحين اللقني قارن كي صدم كسنو هيسه هذا لو قادي نكهة دبيس نكهة ده قارن على نان بعيد وآدي صدم كي سنة ما براك بوها شن يطمن من النوال إن قصر عس إن لسعنوت معوها أنا وحسليني وبريا وحسليني كني كهردان دبريت صوت قدرنا يا وحسلي لا بلو كهرد لا بلو درت واحد كمان ساعة إنت ميلو نعيسو ورنا واحد وقرن والله أو بالله أو طلعي وربنا نعند إيجيسه وكادي ما تين عند إيجيسه وكودي ما توي
ميل اد وبحدو قرن مبيس ان هذا الحكايه عندنا ور هذا ما وحنا اقبل حسن حسن شيخ بن مدحوينه هاجا الا دول بانت وحو ودا وا وحاسوي دول بانت هذو بحو مدحوينه وا حسن شيخ متى سينو امننا برنا فرماتا سو لابنا يوم الريحان الى بي عدل ور مسا سينو يلنا ولا انت ان قني ودا دي هرت على تياشا ان وينو يسين او دتك سا قوم با ميلا كغيريه شلي بان كشكي ياسينو حدارد يحدي النقطه بين لما الهي بعاي غير كدارود لا اسرائيل وانا من مامول هي دوله هي محنا كرنيا كنت ما كان كو شيكو وحن كو متالي شلي تو وحي هويه يو واي كفتن هديالا كلا حناق ليا اساق هويه دارود هويه دوقات بدن دارود خد دوقات مالك ايه ايه دوقات صدم صدم كاسرو دارود صدم هويه دوقات بدن والله والله نادر كسوعو صدون كاسنا صدون كاسنا ميد بان تورا يا نعسو هلا عيقو قرنتاي وملان وحيقا سو قري بلوغ بان ساري وحا صدون كاسنا وحان داوضاي وحان لورنشري بواد تسلمان دو حكولي تشتاق السل لورنشري القردو والنظارة واللغة العربية احد قردو ودانيير كيا نرادة مرايد دي اوكيالي دادنا مرايد بو هلالي دي دانيير كي مركو مرايد دي هلالي واللغة هساري هلكم بو ساري ما قرنا عندها هسار مركو قروا اي مركي دنبو وكفريسي صلح بو دي وكفريسي ويشبت إيمنكا وأنا كفتما يعني ما كان ساقي يعني ما كان هوية مدينة العاصمة دي مو قرن كي بلوغ هاي قرن كالصومالي ودن يوناتي نيشن كي يلوغ تاقي مدينة واكنو هرقيسو غلا يورا هدنا وحي قرن لعين بني ما كان يمكن هرتي هدي وحسين لها ينو وسيرة عدالات لو قيبسان لها إلا نك عدالات بعد ديغ ديه وحد نعي لحيد ما انت لان تنبير يقوي لايد وولا الكودا حتى يكسروا دومين لهاين ماتشرتيرو هوية نقار باقولو واي بقو الى حين باقولي نعتراف له دقيسو هبار اول اساقه هالكي وجرته وحوية هورتا دايما اكتاي البحا ايو منافقات ايو فتشي دا متقان هبار اول باوقع بلسل موكت اورتا هورتا متقانا والله والله اساقه هذا تقانا أقونت إساقة البحة إساقة فتشي ذا إساقة ذات كديجا بلاية ذا كلا جرا و و وحوي إن وكون ماشي دجاهر جيسة وهبر أول وي دارات كنا متقانا كوه الكوتشر وما شرتين وح كف فتشي بدن أو كدي بدن مترو مترتين كو بلاس بلاس بكو بيجي نيو معقول ما دول بهانته يكر حيتس دقيسو دول بهانته يكر حيتس يهبر تشعلو يأجادين أفرتاسينا وأفرت الدجال كأيو باب كأيو دول باب كوا حاول قابل سو والله دقي سو وحنا كل شيء قرط ده إيه سو دولا وار كويس دلنا ها وريال كا وقاعدين يدول بهانته هك السوين إن فتش إنه كودي كان أما اللي بو تشكو كنا وكدل يا مو كنالاني إنه كدول بهانته أما كوقاعدين لكن إنه كيرا كخيام يا فرصة ما ضبطن إيه اللي بيسنا يا بلا كعياد كده يرتوا كم تشرت وفريدوي هك كلا إساق الواحد وتشروا وهبروا وافتشي لي الوي عقل بدن اقول ساسي وحو كل الروغيان مركز انجليز كو تغي بلا يوسا كو غول هلا وا وا كو اسوي دغال كره انت كلا نو قابلسان وا دول بانتا ايو اوغادين ك ايو حبر جيلاد ايو وحا وي ان غرحيتس مر ريحانكا وا ددكا اوغ نصيبكا بدن تاارود كما ريحان اسغان اقون لهين او ان اسو هلغمين وحو كريان يا مقدشن مدخوينه كنقن يا و سو لوغين يا غدو ك سو لوغين يا ميلها سو وريغان هدا اقول مالك او شاف عاد ما تاغو او والله كتا لكن نسيبو لي واسكا سو لوغاين ايا هلكاسو كسو بخايا مقدشو فديا ادو ميس ليس فرماجه اي سياد بريو ددكن مدخويني نقنيا هلكي بو اخو وخا لا وخي وسي رئيس وزارياش كنقدي حتى ايما وا ودايغي هاي والله كتا وينا واسكا سو لوغاي وا نسيب كايلين لكن انت كلي فجيغود يا عقليغود دارود كعقليغود وا رياليتي ان دستور كصومالي يا قرا farolo iyo in kan kala qoray hebelow diyaana iyo in hebelow dani ba qora ma jirteen ka qora dastuurka ee bahalkii isug ee Soomaaliya ee Hassan Sheikh isticmaalo waxa qora ma jirteen ka halkaas laba ku dhimatay waa bacifisbe ma jirteen waxa suqoriye wax ka fajin badan ma laha hadda butlaan ma maqashay way gooday maxay u qaysaa waa ma jirteen muxuu raisul wasaaruhu noqway ogaadeen ka laga keenay Itoobiya diday iyagu waa inay boqorto yaa hadana mar walba daaro sidii iyagu balaaya balaa imaamada balaa ku ciyaaday waa wasaaru maya laakiin barigi waa nimankani boqorto yaa laakiin way ahaan jiraan xadaarada ha u diidin wallahi waan tagay anigu dhowr jeer baan tago horta nimankani waa in xagga boqortooyada iyo qabkaba way leeyeen xagga Soomaalida waa reerka ugu qabka een ugu qabka weyn la qiraada aan ku soo noqono teeni war imika wajiga waa naga maslaxnay niri ilaahay ku hara
أنا يسوع هنا وربط شو مكم حد لا رجع أنا جا إيو ياسين ولا بتو تاي أنا لا تو تاي جنبي حد لا تليفون كله قرار مالي وشي لا خد خير مالي مغلا مالي مغلا ها وين شو جي نيو أبتيال إلهي كوارا إلهي كوارا إلهي كوارا وشي هو أبتيال أبتيال نكو جو نمرة قاتة تريب كان كوده هيه
abtiyaal horta waan khiyaamiseen kow dhaha waxaadna tiraahdeen waa kan somaliland darbaatiin dalka waxbaad ku leedihiin sidan waa kan haddana wixiinu baraankii bay ahaayeen madaxweynihii dhulbaanta waa laga ilaalinaya waxa laleeyahy waa kan waa la baxsanayaa soomaaliyu la gelaya wasiir wasiir yar baadna siinaysaan halkii aad oran lahaydan war kuraasta waa la qaybsanayaa waa kan dhulbaanta intiisa la kaco wixiinuba waa wada braanki wixiiba abti waalaaanagiina waa dib baad noo dhigteen inukuna soddon sanaa dib isku dhigta annagana dib baad noo dhigteen intaas sidaa puntland oo kale iyo jubbaland oo kale kismaayo oo kale aan maamul ahaan lahayn laakiin waadna waasheen annagii baa xitaa naga caqli badiseenba run baa kuu sheegaya bilahi calaykum inaadeerow baasho annagaan inagu filnayn annaga haddaad naga tagtaan annagaaba baashu hadda waana deeqaysaa inaadeerow dhulbahante iyo warsangeli de gormi gaadhisaa garxejis baa loo diidan yahay arab baa loo diidan yahay ayuub baa loo diidan yahay samaroon baan u diidannahay ciisaan u diidannahay gabooyaan u diidannahay garxejis baan u diidannahay warbahashan saasaan u cunaynaa waa habar jecli iyo jeegaanta iyo ruuxaanta la dhahaa waa cudur balaayaana haysata yaasiinow yarkii hadda degay iyo inankii kalean soo qabtay isla tanaag baan ku jiraa ayaa qol ay leeyihiin baan ugu soo galay markaasa maxkamad bay saarayaan waa qol ay unaxabrogosha markaa ka yira habar jeclo isaguo aad buu ugu xidhayo kama dhexlamaado buu booteya muuse gariinay muusas laakiin ka yar lama yaabin markii waa lay sheego yaa taanku yidhi habar jeclo intii kalaa markaa waa weydiinaysaa samafalow cadowgaad noo soo raacaysaa iyo faqashta waxaan ku yihi warayaa faqash xalay waxaan igula jiray baabullah baabullah baa wuxuu yidhi war waa iyo cadowganaad samafalo weydiinaysaa ma dhulbahantaa noqda iyo ursangeli yacnii markay xaaladdu dadnimo dhaafto ay xarkaha goosato eed kala garan weyday war ninkani ilaahayow muu magaalo kugu darsado waxaweye waxa uu kula leeyay wixii haddaad lahaanshiiba garan weydo oo tiraahdo waan kaa badsanaya anigu yaasiino deenar anigu 20 ciyaalaan dhalay adna 200 halaad baynu ku heshiinay inaan wada lahaano saad yaasiino waxaan ku yihi yaasiino walaa 20 baan dhalay iyo 6 dumara dee adiguna walaal 4 caruurad haysataa ma garatay dee markaa in wax yeelaysaa 200 dee anigu 5 halaad baan ku ogolahay waxna waynu wada lahay ma iga yeelaysaa yaasiino nadar bay halkaasay baraysaa dulmi waa dulmigii baa la doonaya inta kolba qol lagugu xidho aniga xataa baraha bulshada ay soo dhigeen wallahi ina yaroo dhalay anigoo dhunkanaya hadda brogram aan sameeyey oo sweden reer sweden baan ho xagga faamiliyada iyo baan brogrami ka samayn jiray oo ay swedishka yidhahdeen maan swedish baan ku turjumaynay soomaalina uu ku baxay marka caruurta waxaan ka sheekeynayay caruurta ma aragtay aabayaashu dee lacag fiican ma siiyaan oo markuu inanku ilmuhu weydiisto lacag u yirahdo 100 crown lacagteeda waa crown 100 crown isii ayuu odhanayaa 100 crown jaadna wuu ku cunaya markaa filim baan ka sameeyey iyo kabahna iga bedel bay lahayd markaan soo galay kamarada inan kale noo haysay inan kaleon dhalay dheg markaan soo galay caruurteeda waxaan baray dee caadiyan in lays dhunkadaa waa saxa imaha ku dhunkado naxariis baa ku jirta xataa hadday ku cadhaysantay wax ku weydiinayso anigu dhaqankaasan leh dabadeedna inantii ayay markay dhunkatay ayay photoshop ku sameeyey ka qaade marka inanti marka ayay tiri kadibna ayaan kuyi aaba waa maxaan u dharkii gashano soo daalay oo shaqadii kasoo ruxa masay tiri waxaad isii aaba 100 crown isii bas baan raacaynaa 2 week kadib 2 bilood ka horna waan kuusii sheegay 100 crown waa maxay waa $10 masay tiri baskaasaan raacaynaayo dowladda naga bixinaysa cuntaan ku cunay markaasa waxaan ku leeyay hayaahe meed waalatay 1500 crown baan haystay waa lacag ku dhow $1500 1300 oo bawn waxaan bawn maahe crown chad baan ku cunay haye boqolna dee waan kusoo adeegay haye boqolkaasaan ayaa boqolkaana iminkaan marduuf jaada siisanayaa waxaad yeeshaa iska raac dadkan oo gaaladan raaco kaqadaynaya maaragtay ku qabsoo iyo sharaabka inamada ii dhiibadhe anigu dee macalin baan ho waxaan doonayaa inaan soomaalida fahamsiiyo inay caruurtooda markaas aabahay wixii waa 100 bank 100 ka dhigayso jaad markaan ka cuno ee gurigii xumaa ee waddankii soomaaliya ka dhisayna xagbadii aan kaga jiro doonayo gurigaasina 80,000 oo dollar buu ahaa inaan dhameeyo anigu xaggan lacag ka keena mase leeday haddaan dharaan ku tagana ma hayo iska aradno kuwa adii hore magaran saart sanadkii saddexaad soo ibiyo gal markaasi waa haddana kabayo iibi markaasaan kuna kabahay misaa sidatay hadda baraf waa meel baraf mogta markaasi waa 3 sano okay
هوست ما كدلو شبين هايو بي هاي سو غريو نسا شرابات كاي بوخوي لابا سنو دنبنا سيدو سكن هان كنا سكن هان كنا ان وان كاغا سو يبن دو حتى وحن ديدا يانا نغا سو يبيو ميلا جديد كا اوناي جي او حاسيو ماركا او جيت كايغو waxa ilaahay waliba geelada waa ku boqolay taa Sweden markaan deganaa odaybaan ahaa baraha bulshada iyo dadka iyo arrimaha qoyska iyo haweenka iyo oo doodi jiray inay dhalisamada qaataan oo shaqo tagaan oo waxyaalay taa waxaan ku ahaa halkayga halkana alxamdulillaah la dhalay Yurubna la dhana waa ku fiicanay barnaamijka saacadan sameeyay ee intaas ee la yaabay ee Sweden u bedelay ee ay cadaanka xataa yaabeen iyo Soomaalidu wax ku qaateen abayaashi ayay intay kuwi yani reerkayga sheeganayay intay photoshop ka sameeyay facebook ee galay bay gooyeen gooyeen markaas ay soo dhigay markaas ay raadeen ninkii samafalaad ku sheegaysan waa ninka intiisa dhuuqay halkaas la ila maraya yani maxaad xaq uga hadlaysa gabar war waxaan dad sharaf lama waxaan war waxaan dad laakiin adeer mar walba waxaad ogaataa un dadkan waa doqomo hor uga soco suul baa lagu caaniya war aanu baynku ma sheegayaan waliba inaa aradugu waa diga fiican tan qabiiladana waan caaya waan waan caaytaa laakiin marka qaar waan qabtaa baashi baan dhex joogin ma jecli maalin kasta intaan soo fadhiisto inaan reer ku dhegganaado laakiin aad qaar baa aniga iga sii liitadii qaar baa wallaahi iga sii liita laakiin waa cadaalad aan jecla weligay si kastan cid u caayo anigu ilaahay ma caayo diinta ma caayo nabiga ma caayo calayhi salaatu wasalaam qof qof dilina ma jecli baday inaan arkaba ilaahay bay ma tusaba wallaayga dulmi qof ma taageeriyo dambigu filan waa ku jiraa sama fare tempi igu filan in aadir waa ku jiraa laakiin aad igu qof filay in aan kuuraa waa ku taageeriya ma in aadir in kaftan ba dad ba jira in ilaahay waa caadil waxa jira kelmadaha qaar aad diinta kaga baxaysa kaftan ahaan adigoo qoslaya aad dhahayso diinta kaga bixi karto qof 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 dilo kala tatro qof kan ma aqaano seen noqon doonto qof ilaahay ama diintiisa wax ka sheega taageerto kuwa qurunka oo kale warana waxyaabaha qaaran waa ka fogaada laakiin iska dhooqaysta marka qaar ilaahaygana iska wareegaysta qabiilada waa caaya habar hawl garxi yaasiin anigu waxaan kugu jeclaaday walaal wallahi waxaan kugu intaan kugu bartay maalmihii qolkaaga adigu casuuntay iyo maalmo kaleba waan ku dhegaystay xagga cadaaladda walaal axkumuu baynakum bilcadal buu ilaahay leeyahay aniga iminka kuwan dad isku xignay qaarkood qaar baa imika aniga iga goostay telefoonadii oo yidhi niyo waxa weeye muuse difaaco nin suweelo sacad muuse ato qaar baa xajabaadii soo qoray qaar baa laakiin waxaan wax weeye waxaasoo dhan waxaan ku dhaafayaa xaq xaqa waa inaad iskribtata imika aniga iga kula hadlaya wallahi qayb dhan baa reer taleexa wallahi aniga kula hadlay wallahi maani dhaweed waan soo dhigay inaan yaroo aan awoowahay ayaan baraha bulshada soo dhigay halkana soo dhigay wallahi oo calankii bluugaasa ugu jeena qaaran yacni dadku sidan buu iskugu dhex jiraa marka iminka haddii dhulbahantii warsangeli ay dulmi samayn lahaayeen sidaasoo kana odhan laa waryaarahen adeer waxaas intaasoo wasiir baad haystano intaaso waxbaad qaadateno intaas dilka waan la hadlilaa laakiin xaggeenu maraa nin ciiddaydii kule iga kac walaal shalaynaana wax kaa dhigay oo kula mid baan ahaa oo waxbaynu wada qaybsanayni walaal anaa ciidankan ogolaaday inay halkan xag baa ingiriis maray xag baa saliid maray anaa ogolaaday buu kuyi iminkase walaal iga bax buu kuleeyay dee iga bax mid kalean arkay anugu mid kaloo la yaabaan arkay xagga xukuumaddaba ka kaale dhalinyaradeenan isaaqa ah ee tito ama si social mediaha isticmaasha inaadeerow innaga cid kastoo somaliland inala leh fogeyna oo cayna afka ku taagna waxaan idhahnaa waa gumaysanaa kan waa gumaysanaa kan kama hadli karo kasamaro kama hadli karo ka ciise ma hadli karo somaliland midaysu haddii hawiya somaliland caayo isaaqo kaliya hidku gaadhayaa jawaabi muxuu samaron ku jawaabi waay ciise muxuu u jawaabi waay inanka kale muxuu waay u jawaabi waay sababtaad adigu madaxa u saaranaysa calankan aad isugu dhejinaysa inaad dadku waa kugu nacaya warna meel kasta ka muuqo waa doqonnimo meel kasta ka muuqo waa lagu sharaf beelaa isaaq iyo bahdilay innaga isbahdilnay dhulbahantanu eryanayna warsangeliwarinaada realitiga haddaan dadkan loo sheegin dulmi bay doonayaan inay qarsadaan war annagaa khaldan isaaq baana khaldan muuse bixi baana khaldan war dadkan hadde hadday doonayaan inay nasoo raacaan iyaga xor ah hadday doonayaan maanta inay baxaan hadde iyagaa xor ah mana qabsanayno hadaybaxayaaniba ducaan ugu darayna wallah waxay rabaan ha sameeyaan laakiin qof waxaan soo galay saaka waxaan soo arkay warsiyana wajmal saaka waxaan soo galay ano marka saa usoo tooso yar eegayo shaqada sii gelayo baan arkay ciise riyoole walleeyo bileeyo tolle intuu dad soo geliyo qolkiisii ayuu siduu u baabiinayo ilaah baan ku dhaartay dadka aan wax wada leenay ee meydkoodii iyo dhaawacoodii guranaya
ee aan cid uga dabayman ee sidaad sheegtay inta technique habeenkii la keeno 100 qof kala la baxay cid shay la garanay ee muusana uu yiri tirada maraysay 150 iyo santi yiri 40 baa ka dhintay ee waliba tiq tiq sugu dheeriyay ayuu walaalintu kolba mid tiina soo geliyo ayuu leeyahay boofi waanu qoray war ciis Soomaali horan qol bal igu soo dhaweeyay baan runtii intaanu sheegay uu daaqada ka booday fudhu oo dadka la yaabeen oo lixdi qof ee qolka ku jirnay bay yiraahdeen war soo falaa ku dhaawa inaan kaga qaadi suu cararay suuri ninkani maba aha anaga waa ma jeerteen waa inta cirka u booday marka kaligii ma aha dad badan baa walaal jirtay dad walaal oo dadka walaal ku gafa wax badan baad ogeyn inaan ku sheegay daawayna adeerow dad baa jira aniga laftarkayga ba dhaho ama cid kale ba dhaho dad baa jira hawlo kala wada adiga laftarkaagu la wad fahmi doonta waana ku sheegi doonaa insha Allah hadhowba ku soo qori doonaa lambarkayga si gooni ah kugu sheegi doonaa marka deynaad waxa kan la deeyay si gooni ah kugu sheegaya ha ha halkaan dhaafi maayo anigu maalta halkaan joogo halkaan dhaafi maayo yaasiin waan soo wada xiriireyna barnaamijyo badan oo walaal halkan Sweden aan ku soo bartay oo makaaniga iyo xirfado badan oo sanad iyo badan soo dhigtay oo dhalinyarada loo la barayo free lagu barayo wadankeenii oo kumaan kun qof soo saari karnaa si gaar ah kugu soo geli waynu ka sheekaysan burcayna bariga burcayna ka bilaabi karnaa galbeedkana dhul baynu ka qaadi karnaa innaga wallahi maamuli karnaa iminka muusaha wallahi uma baahnin ruwanda ruwandina geeyeen barnaamijkana waan hayaa waxaan u furtay anugu meesha inaan bal codkeennu meel fog gaaro oonu dadkii wax barno halkan laptop imike programyadii oo dhan maqlay db wall waxaa loogu wadaa $2,000 laandheerayaashaasina qof qoloo garanaya ma jiro berigii waa laga dhergay hindi baa la keenaya bakistan markii cid wada la waayay marka dhalinyareenni waxaba xiilay shaqal caan yogmiyaana baran karayn te maxay baran yaa iskuul cagafyadii maba jira somaliland oo dhan oo lagu bartaa jaamacadahana lacagtii adduunka caruurta laga cunaa 1,500 marka qalinjibiyaana maca hablaha waa la sii daayay wax laa fanta shuu flaabi waxaanay bartaan hadhowna kabar qaad u furanaya hadhowna dowlad muxuu sameeyaa inaan ma guursan karo inantii lafteeda jaamacadda ahayd walaal waxaan leeyahay waa qof dumaratay guriga joog waxaan kaloon ku arkay Soomaaliland culimadu waxay kuleeyaan dumarku ma waa inay guriga joogaan kow haye inaan talaandheeraha aanu wasiir bay noqonaysaa inaan talaandheerina wasiir bay noqonaysaa taas culimada waa ku raacina waa diiniyin waa saxwi ma taawan ku raacnay inantan laakiin wasiirkii maaliyadda soo maray qof dumaray hay'adda Soomaaliya dhan Soomaaliland dhan xukumeysay ma